الحقيقة أنتي إني نحيستان أباره آد يا آد أحل تاسو كنتي سيد الشيخو أن أرقني إن أي كنتي معلوك لي معها تظهره شو بيوت محاكو راح ضا داعون يوحل مدة فاسو يكل عليهم ضد بدن سنوبن هاي فقول كيف اللحدن ولهني وابا بين dadku waxay bilaabeen inay qaxaan oo ay deey magaalooyinka yimaadaan oo ay barakacaan ee dad gaaraya 6 milyan dad gaaraya runtii waxa soo wajahay een cunto yari iyo biyo la'aan ka soo wajahay xaaladu aad iyo aad iyo aad ayay runtii u xun tahay macaluul aad u daran baa jirta een waxaan rabaa horta inaan boogaadiyo dadkii hore hawshan u soo qabtay oo ahaa gurmadka abaaraha uu hoggaaminayay ra-iisul wasaaraha ee xasan cali khayre soo kaashanaya culimada runtii hawl fiican ayay qabteen oo runtii wacyigelin ballaaran ayay sameeyeen waxaan rabaa inaan baaq ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo shacabka soomaaliyeed u soo jeediyo in aan alabari iyo roobdoon aan u soo baxno oo aan ilaahay barinno maalinta talaadada ah ee bisha 14ka maarso kadibna aan cafis ilaahay weydiisanno quluubteenna isu furno soomaaliya iscafiso gacmahana isqabsato maalintaasna aan ugu yeerno maalinta alabariga aan ugu yeerno waxaan rabaa inaan ka codsado shirkadaha waaweyn ganacsatada ah iyo dadka ilaahay wax siiyey in dadka waalahooda soomaaliyeed ay gacmaha u furaan oo jeebka ay u furaan oo ay ku sadaqaystaan si dhibaatooyinkan ilaahay uu ummadeenna diyaar aragno sida ay tahay inay gacan ka siiyaan waxaan rabaa inaan dowladaha aan saaxiibkanahay caalamka ah iyagu naftigoodu sida ay sheegeenba oo hadda ay sheegeen inay lacag badan aruuriyeen inay laba jibaaraan kaalmadooda iyo macaawinadooda inay laba jibaaraan si ummaddaas dhibaataysan gargaar bini aadnimo ah si degdeg ah loogu geeyo.